رئيس الوزراء عصبة جمهورية فدرال الصومالية محمد حسين روبلي يا مانتا سر رسمي حيل كوغولا وريغي مناسبة كقب سمتي حفيز كرئيس الوزراء كدب مركي سد حيل لواتن كي بشن أي عد كالسوني سيان حيل بانا دا قولها الشعب كي دولة الصومالية سيهايا حيل كرئيس الوزراء مهد محمد قولي تخضر يا كور بحية شقوين كمهيم كاها أيو قب سومين قوله وسيرة دا إساقونا الرجاي رئيس الوزراء عصبة ربي كو قولي سيو مسؤولية adag ee u adeegida shacabka iyo qaranka Soomaaliyeed mudane raisul wasaare waxa farxadno ah maanta inaannu kugu soo dhaweyno xafladan xilwareejinta xukuumadii xilhaynta ay shaqadeysii waday iyo barnaamijka turjumaaya oo xilwareejina wax qabadkii dawladda federaalka Soomaaliya guud ahaan gaar ahaan xukuumadda ee 2017 ilaa 2020 kuwaas oo ku saleysan dhamaantood ballanqaadkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo siyaasadii uu ballan qaaday inuu ka dhabayn doono kuna hagi doono dalka muddo xileedka 4 sano ah ee loo igmaday inuu dalka hoggaamiyo sida xasuusataan hadaan soo koobo ballanqaadka madaxweynuhu waxa ka mid ahaa sugidda amniga iyo arrimaha amniga sidii wax looga qaban lahaa dib u heshiisiinta dib u eegista dastuurka dib u habaynta dhaqaalaha iyo dakhli kordhinta sareynta sharciga iyo dib u habaynta hay'adaha garsoorka xoojinta nidaamka federaalka iyo hirgelinta doorashooyin dimuqraadi ah oo dalka ka qabsooma arrimaha amniga wax badan baa ka hirgelay kana qabsoomay madaxweynuhu markii uu muddo kooban joogay xilka hayay waxa uu tagay wasaaradda gaashaandhigga oo aawada ogeydeen in uu muddo degana xafiis ay u ahayd xarun ay u ahayd waxa uu eegay sida ay u dhiseen ciidankeena maamulkooda qaabka hagidooda waxa uu muuqatay inay lagama maarmaan tahay in ciidanka qaranka la diiwaan geliyo oo la ogaado qof kasta fayl yeesho qof kasta raad raac yeesho qof kasta meel loo maro yeesho xuquuqda uu dalka ku leeyahayna uu helo maadaama waajib iyo xuquuqi saaran tahay arintaas madaxweynuhu waa ka dhabeeyay waxaanu xukuumadda faray in la diiwaangeliyo dhammaan ciidamada qaranka dhinacyadooda kala duwan maanta waxaynu haysanaa diiwaangelinta ciidamada oo raadrac sugan leh tababarkoodii oo la tayeeyey qaybihii kala duwanaa ee ay lahaayeen oo aada loo xoojiyey karti iyo awoodna maanta u leeyihiin in ay wiiqaan al-shabaab iyo nabadiidka amnigana gacanta ku hayaan waxa kale oo shaqo weyn aynu ka qabannay iyadoo laga turjumayo siyaasadda iyo hagidda madaxweynaha dib u heshiisiinta dalka waa xasuusataan markii la doortay madaxweynahaba in magaalada Gaalkacyo oo aan ugu nabadeynteeda ka shaqeyn jiray 2016kii ay horseed u noqotay dadku labada dhinacba inay isaga gudbaan dib u heshiisiinta kaana qaatay gobolka Mudug Shabeellada Hoose iyo Galguduud iyo meelo kale oo dalka ka mid ah iyo in aynu salka u dhignay qorshaha dib u heshiisiinta qaranka oo maanta haga inoo ah dib u eegista dastuurka oo dhammaystiran dhinacyadeedii xagga farsamada guud ahaan cutubyadii ay ka koobnayd oo shaqo weyn oo iyadana la qabtay ah maamulada iyo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedaduna ka wada qayb qaateen dhammaystirkiisuna wasaaradda dastuurka iyo xukuumadda iyo hay'adaha dastuurka u xilsaaran ee labada ahba ay u taalo inay meel mariyaan dib u habaynta dhaqaalaha wax badan baad ka warqabtaan oo guddida dhaqaaluhu horseed u ahayd wax badan oo shalay ugu dambeysay intii xukuumadda xilgaarsiintu IMF iyo World Bank deyn cafiska mashruuca aynu kala shaqaynaynay sida uu hore ugu maray dakhliga uu kordhay miisaaniyadii 2017 iyo maanta 2027 farq 2020 farq weyn ee u dhaxeeya ka warqabtaan oo aad ogtihiin waxaanu dhaxalnay 25 wasaaradood 26 wasaaradood xukuumaddu ka mid tahay 25 ka midaba dakhli ururin jiray dhowr iyo 10 shirkadoodna magaca dawladda federaalka Soomaaliya ayay ku ururin jireen dakhliga oo u ekeyd in nidaamka dakhliga ama cashuuruhu ay qayb ahaan barafitaasi yihiin shaqo weyn baa laga qabtay maanta waxay wasaaradda maaliyaddu hormuud u tahay nidaam midaysan oo dakhli ururin ah iyo serviceka ama adeegyada la qabto oo meel ku ururay garsoorka iyo cadaaladda dib u habeyntiisa ayaa wax badan laga qabtay golaha adeega garsoorka oo meel maray golaha shacabkana horyaal jaranjarooyinka u harayna inay marta ay tahay iyo guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa iyaduna ka mid ah halbeegyada dowladnimada muhiimka u ah mudane raisul wasaare aragtida madaxweynuhu waxay ahayd dalkan in siyaasad iyo sharci lagu kala hago
intii xukuumadani shirtay 76 sharci iyo heshiis oo caalami ah ayaa maray 23 kamid ah way dhaqan galeen oo madaxweynuhu uu saxeexay marka waxay tusaysaa in sharciga iyo nidaamka halbeeg iyo hage u yihiin dalkan waxa aynu ku shaqeynayna Soomaali ku wada joogi karto kuna mid ahaan kartaa ay tahay sharci iyo nidaam iskaashi caalamiga ah ayaa qayb kale weyn ah madaxweynuhu hormuud ka ahaa isdhexgalka dhaqaale ee geeska Afrika oo ay macnaheedu tahay isdhexgalka ummada Soomaaliyeed ee geeska Afrika digta Soomaalida geesku qoomiyad ahaan waa ummada ugu ballaaran juqraafiga ay degan tahay ummada geeska Afrika oo dhan taas waxa hormuud ahaa madaxweynaheena waana hirgashay isdhexgal dhaqaale iyo isu socod maanta inuu ka hana qaado geeska Afrika qof kasto Soomaaliyeed meel kasto uu joogana waxay u tahay faa'iido weyn doorashooyinka ayaa ugu dambeeyay baarlamaanka iyo xukuumaddu waxay ansixiyeen sharciga doorashooyinka hayeeshee si dalka la isugu hayo oo lagu la isugu jiido waxa hadda aynu hayna heshiiska siyaasadeed ee madaxweynaha iyo madaxda dowlad goboleedadu kala saxeexdeen oo hirgeliyeen golaha shacabkuna uu shalay ansixiyay labada aqal ee baarlamaanku aan raahdo afwan ay hirgeliyeen shalayto oo ay meel mariyeen waxaan ugu hambalyeynayaa golaha baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed go'aanka taariikhiga ah ee shalayta ay noo meel mariyeen waayo doorashadu waxa ay kaabtaan nabadda in nabad iyo cod lagu kala baxo halkii qori iyo khilaaf iyo dagaal iyo rabshade ay iman lahayd marka almiidaan waasic waxaynu samayn doonaa oo hoggaaminayo ra'iisul wasaaruhu sharcigaas haddaynu ku xisaabtano heshiiska waxay noo furayaa fursadna inoo siinaya in miidaan ballaaran oo lagu tartami karo aynu helno ugu dambeyntii waxaan soo dhaweynayaa ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya waxaa sharaf ii ah in aan maanta oo ay taariikhdu tahay 27-kii bisha September 2020 si rasmi ah aan ula wareego xilka ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya waxa aan mahadgaar u jeedinayaa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi farmaajo oo igu aaminay mas'uuliyaddan qaran mudaneyaasha golaha shacabka ee kalsoonidoodii isiiyay waxaan uga mahadcelinayaa kusimaha ra'iisul wasaaraha mudane mahdi maxamuud guuleed iyo xubnaha golaha wasiirada ee xilka sii haya howlwadeennada iyo shaqaalaha xafiiska ra'iisul wasaaraha howlihii adkaa ee aad ku wanaagsanaa ay soo qabteen muddadii 3 sano iyo barka ay ahayd ee la soo dhaafay insha allah hadduu alla subxaana wa tacaala raalli ka noqdo waxaan soo dhisi doonaa dowlad taya leh oo dardargelisa howlaha mudnaanta iyo hortabinta u leh dalka si aan u gaarno guulaha waaweyn ee ina sugayo ee inaga sugayaan shacabka soomaaliyeed si aan wax uga qabto tacadiyada lagula kaco haweenka iyo caruurta soomaaliyeed iyadana mudnaanta koowaad ayaan siinayaa taasoo muddo badan ugu soo noqnoqotay waxaan magacaabi doonaa insha allah khabiir sharci oo xil weyn iska saara baarista si uu ugala shaqeeyo hay-adaha cadaaladda iyo garsoorka waxaan baarlamaanka federaalka Soomaaliya uga mahadcelinayaa ansixintii iyo meelmarintii heshiiskii siyaasadeed ee hannaanka doorashada ee laisla ogol yahay waxaan bogaadin iyo dhiirigelin u diriyaa ciidamada qalabka sida walaalaheen oo naftooda u horeeya amniga dalkeenna sidoo kale waxaan iyadana mahad gaara siinayaa ciidamada AMISOM oo qayb ka ah nabadeynta Soomaaliya iyo beesha caalamka oo garab taagan qarankeena Soomaaliyeed ugu dambeyntii ballanteenu waa Soomaaliya oo nabad ah siyaasad ahaan xasiloon dimuqraadi ah leh dhaqaale horumarsan nabad ku wada nool dariskeeda iyo dunida nabad kula nool waadna mahadsan tihiin Firdaws Hawaii Star TV Muqdisho.